dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay eedeyn dhawaan uga timid dowladda Djibouti taas oo salka ku haysa loolanka ay labada wadan ugu jiraan xubanka noqoshada golaha amaanka qaramada midoobay Djibouti ayaa isbuucii la soo dhaafay Kenya ku timaamtay wadan aan lagu aamin karin nabadgelyada gobolka iyadoo tusaale u soo qaadatay khilaafka xadka badda kala dhaxeeya Soomaaliya Aadan Barre Ducaale oo ah hoggaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya kana mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga talada dalka haya ayaa si kulul ugu jawaabay hadalkii ka soo yeeray Djibouti hadalkaasi ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Djibouti Walaake Mohamud oo ku sheegay in Kenya aan lagu aamini karin nabadgelyada gobolka waa mid nasiib darro waa mid qalad ah sababtoo ah Kenya ilaa iyo markay xornimada qaadatay waxay ahayd wadan ka shaqeeya nabadda iyo xasiloonida ayuu yiri Aadan Barre Ducaale oo warbaahinta la hadlay waxa uu intaasii ku daray in ilaa iyo 4,000 oo ciidamo ay dibadda u dirtay Kenya si ay uga qayb noqdaan nabad ilaalinta caalamka waxaan ka qayb galay dib u heshiisiinta wadamada Suudaanta Koonfureed Soomaaliya Namibia Sierra Leone Liberia ilaa iyo DRC waxaan ka qaybnahay wadamada uu Mareykanka ka midka yahay ee dagaalka kula jira ururada argagixisada iyo burcad badeeda ayuu yiri Ducaale Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud wararka Star TV